Pero Alei por cortoia de que copsi diti chilo anco colco olie carela agva diti أبي أبو ما صنع صاحب يا سلوى أنا مالك سود من ذلك الجوكتان أحمد يوسف إسماعيل ويلك هوغو كبير سلك شنواي أعاد همين يا معلل الحيدين غور ما أعياد بلشد الصوماريد صور فريسينيسا أيا برنامج كار مرتي هو وقت يسا قارقا وما هد علنا يا سوغان إتكو هستا أي سنجرين أصل كي صوماريد أو لانتا أو عجائب أيا نويدين هنا برنامج كان والسمر كهوري فضلا لو ذا جوابها كل الدول أن قد عور إنسان يا مقاعدينا إذن كل هذه ما هتصير أحمد وأدم خوص الوين يا عمي مركي وجوه الرئيسيون أركي أديكو لان تيني يا أو سوغان قروح بدن أو صومالي أو ده عيد ده وحلا إجو عيد سكو أدين كرتابة أي سن جيرين ترى هو أركي سكو هجا جي بار مركز المال الحمر يا ذو مركز المال الحمر يسوي واحد ثلاثة حضر مركز أساس ثلاثة مركز عندك عطا ولا أكلي هذا نوعين هديات مركز كويستا وين هذا اللي يرضو أحمد هو حاجات سوبر بارت هذا وحنا في سوبر باري ديجان كسومالي ده وعليكم سومالي قلبت أنا exactly قبل كا وحنا ده سوبر باري اللي ده قبل كشر ما مرتاي دجحبور لو يقنا إلى قبل كوردر إلى قبل الدهر ina iyo inta u dhaxaysan jigjigay iyo dhagaxbuur dhulkaas aanad ugu soo koray oo maartaan waqtigeygii ku soo qaatay dhalinyaranimadka adiya way hay yurubat soo gashay inta aan bal yurub soo gelin ka hor waxaad nooga warantaa goormaad ogaatay halabuurkan inuu kugu jiro iyo maahreerkiina xal u lahaayo oo yaasha waa ka dhaxay mise waa wax adiga ilaahay ku siiyay oo goor dhaweyd aad dib mar dambe soo bandhigtay aad bal cabdi xaafid u mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaad ma ku soo dhaweynaya waan ku faraxsanahay inaynu barnaamijkan caawa qaada dhigno waan meeshan ku cusubahay oo ay igu ahayd qayb cusub aan dareemayo oo si u fadhiyo dana waa ka raaligelinay adigii asxaabtaba gobnimo waagii anigu way ku bilaabatay inaan dhaantayn karo aad baan u daayaraa waxaa dhacday meel aad dhaantooyinka aad ugu maqashay oo dhaantada dhirgax la yidhaahdo meesha laga sameeyey oo dusmo la yidhaahdo waxaan u aaday oo faamiliga qaraabada qayb ka mid ah ay joogeen baan ayaama si fasaxa anigu aad u tahyir baan ugu aaday markaasa waxaan la kulmay aniga gabdhahan iyo aanu ehelada markaa dadkii dhalinyarada ahayn aniga wada soconay iyo dhalinyarooyin kaleba waxay isku qabsadeen gabdhihii aniga aan la soconay waxay ka soo xanaaqeen dhaantadii dhalinyarada kala sameynayeen waa tumayeen oo halkii lagu caweysimayey dhaanta dibadeed bayna ahayd oo meel baadiyaa bay ahayd saddex dhaanta la iska garab qabsaday oo dadkii kale dhalinyarada kala qabsadeen gabdhihii aanu soconay dhaantadii waa kasoo xanaaqeen waxoogow waxayna dareemeen inay dhaantada ay ku jirtay waxoogow isxifaaltan iyo wax marka waxay yidhaahdeen wariyow yaa dhaantayn karaa yaa aabbihii dhaantayn jiray yaa dabeedna ninba wuxuu yidhi hadalkayaana waxba ku dheereyna waa ninkii aabuwaan ku dhalay waanu dhaantayo aniga markaa aabbahay ba wuxuu ahay aabuwaan dhaanteeya aad ugu fiicnaa jiray iyo suugaantaba xafad ahaanba rees macalinaan hadda kuu sheegay maarta magacayga dambe ka muuqata waayo gabdhaha gabyi jiray xilligii hore dooyinka iyaba aad suugaanta iyaguna ugu fiicnaa wadaadka aabbahay alla unaxariista waa dhanteeyo adeerada iyaba aad u dhaantay jiray magacyo badan kula baxay marka aabbahay magacu dhaantada kula baxay baa jirta oo halaag la yidhaahdo iyo suugaantan iyo waxaanu kula baxay oo naanaystiisa caadiga waxaa loo yaqaanaa yuusuf halaag baa loodhan jiray waagi dambena sheekh baa u bixiyay hanuuniya maasha allah halkaasaan baasha ka keenay kabacdina waxaan samaynay habeenkii gabdhihii oo xanaaqsan oo yar murugaysan markaan arkay
waxaan is yidhi wani ubale iska bilow, waan iska bilaabay. Marka beriga dhaantadaas waxay ahayd dhaantooyinkan hadda jira, inkastoo ay dhaantooyinkan muusigii barnaamijkii loo sameeyey oo qaababkii waaga loo samayn jiray iyo qaabka hadda loo sameeyo waxoogaa waa kala duwan yihiin. Beriga waxay lahayd bilow bay lahayd, oo marka laysu yimaado oo dhalinyaradu isu timaado dhaantada waa la qaban jiray, bilow bay lahayd. Bilowgaasi markuu dhammaadana alayaadeedan iyo waxaan hadda ugu aragtay madaxda la gelinayay, marka ugu dambeysana guuxan iyo madax dhaqaajintana hadda sheegaysa baa la gelinayay. Marka haddaan 2 iyo 3 كله كله أنا أنتي كا حسوسي وان شعال هاي باشا برجع ولي بتيجي جو ريسي بحي هاي أنا بين كا وحن فلا يا وحن قبل لابي مريم تمذا يذي لا تجاي لا تجاي أي وي توادي يا غالي المطور أيوة أدي نكي جني هذا هذا نين هذا نين هذا بلوك تشوفين شيخ وانا نقول لها القرآن كان أحسن لها هذا كاتب أنا عارف كده جت بركة جعل بقوقوي ها هلك سأل يقول باشا أبله هذا لو سر أنا هذا اللي هو نيكو يقول رجع ملاه باشا احترى عيبه وحوقه تلاقي علي كم هو ينكو ده عليا فنان كان لوجو سو سارو ده بدنا هلك عين بدي أتشعل تفيد كي دبلة شطة ها وأنا ده يوم تبشير كاس ويجو رجع ملاين يا لكن أنا تبدو كسو برباري مركي يعني وجيتشرها هين جيتشرها لبا يسوق يبي يشري طيب إنه عضو مر بيسوق يري يشري بهل مش حرد لو يشري لو يشري هذا شو ستة قرن ما يبي يسمي يشري عضو مر عن كل جنس وما عليه أساس تبعنا ثا مر كي عضو مر كمغلان هذا سد إحنا لو جيتشرها والله ما ناي قبل يسكت دقي نينا ويسكت دقي نيكي دانتيني قبلنا هو يعني دانتي مش كي ترتين موديان wasooya ayaanu islaamihii iyo ehelkii uga soo dhuumanaya iyagaasa markaa meesha dhaantada loogu qabanaya halkaasi ka bilaabi jirta. Aad baad umahadsantay. Walkii Obama Maslan waxaa rabaa mid ka mid ah dhaantooyinkaaga aada u dheer oo kuwa yacni in badan lagu soo celceliya baraha bulshada balnaan dadka la wadaagno saaxiibyaalow bal daawasho wacan alay meesha bay la yidhaahdiyey la maabulla xaawiya baa laheeda afdheer iyo bankeenii qoraxay iyo badda jowliya faafanoo cirku ku bilaabayo barwaaqooba dhulka iyo basanbaaska jilaalka dadku ay ka baxeen ama geel barigaasi laga keenay bannaan oo wadaan baallaha weyn oo goodiraadu ballaadhan iyo laga gooyay bicidu xadhig bay la yidhaahdiyo bunji ay ku xidheen oo dhalintu baacinayaan oo heese loogu bilaabayo barbaartii wariyeen oo geela waa balwadiiso biyuhu ku cabaaya balxanaya bullaale oo mayaygii ku bilaabayo barwaaqadu la koraaya kuruskii balballaadhayo arrinkii isku bururiya sideeda bilcantoo dhambaad socka ahayd oo dadku kaaga barteenoo barwaanigii cadcadaa iyo sidii reebay dhabaad bilicdaada iyo muuqa bishaaro inin arkaay jacayl waa fog bilaabiyo bool iyo dhinta ayga baara anin kale adi waan ku bogaaye ayga baara anin kale ayga baara anin kale adi waan ku bogaaye ayga baara anin kale diji kubsi diji ayga baara anin kale adi waan ku bogaaye ayga baara anin kale tete waye axmedow hayga bara nin kale waa ku bogaaye ayaad leedahay tiktok wax kale ma haystaan iyo baraha bulshada gabdhihii waxay leeyihiin ninka nagu socda ee na fahmaya meeshana laga hayo garan kara waa ninka odayga waa ninka odayga ragow mid kale ha baranina hablow idinkuna mid kale ha baranina arrintaas waa ka degtay dumarkii ma ku talagal bay ka ahayd aad xaafidow aad baad horta u mahadsan tahay sigtay haddaan kaftan dhex geliyo wakiilada iyo koofiyaduba halkaasi kasoo baxeen shaarkun bay ilaahay bedelay galabta aad baan u sigtay arrinka iyadaa ugu soo bixi gaadhay markaan ka baxo adigu waan kuu bogaya ahayga baran nin kale هذه هي ترى عبد الحافظ دوم and كل اللي رجنا وإلى قبضان في ليه لكن أنا أقول إن أنت عن حديد كلا سمعنا يو أنت برا أنت جا
maadaama aad uga baaraan tago oo mid waqti badan ku lumiyo xiriir la sameeyo midaas inay si dhib yar ninkale isaga barato si dhib yar isaga ay u lunto aniga. Marka waxaan ka waday uun oon tusaale u soo qaadanayo uun inaanay gabadh lasoo selecti gareeyo lasoo doortay nin weydee soo apply gareeyay inaanay si dhib yar Ingiriis yaqaanaya haddii wax iga qaldamaan raali noqon maqna inay si dhib yar uun ku dhuumato aniga. Markaa waxaan lahaa adigu waan ku bogay waxaan malaynaya waxaan kasii xusuustaa barwaanigii cadcadaa iyo sidii reebay dhabaad bilicdaad iyo muuqa bishaara nin arka jacayl wafa bilaabi booli u dhintahay allah waa barwaani ba sidii waa taqaanaa dadka barwaani dadka ugu cadcad barwaanigii cadcadaa iyo sidii reebay dhabaad bilicdaad iyo muuqa bishaara nin arka jacayl bilaabi booli u dhintahay waa ku bogay iga baranin kale waa deynantu waa inan saan kuu sheegay lasoo doortay marma inan jirtaa mise waa waxaad maskaxaada ku jira weyaan cabdixaafidow horta dhaantooyinkan hadda aan ka sheekeeyo laba mid unbaa malaynaya inay si fiican i taabanayaan tan iyadu haaf wax yarba iga taabanaysaa taa inay gabadhi aanay iska tegin intaan ku sheegay iga taabanaysaa oo waxaan ugu talagala uun inaanay dadku xidhiidhada dhayalsanin oo bulshadan wacyigelin bay u ahayd anigana inaanay igu fududayn sidaanay aniga igu fududayn inaanay iska lunto inaanay rag oo dhan ugu fududayn baan u malaynayay oo aan usoo dhigay laakiin labada dhaanta aniga shaksiyan i taabanayaa waxaan ahay aan kabtan ku darsaday cabdixaafid haddii la ogol yahay aan jiray dadka nolosha khayaaliga ku nool gurigii hore oo ninkaygaasu sidaa unbaan oran jiray oo meel cidla unbaan afka taagi jiray wax waliba iyo inan kasta qurux badan iyo wax waliba ina iyagu aan ay emailka iyagu inay massage kusoo qorayaan ba dee gurigii hore fikri jiray khayaaligaa berigaan inta badan isticmaali jiray ayaabaan cabiray marka noocu ahaa wiil bilyandheera iyo tan kale boqortooyada iyo waxaas filimada berigan yaraa istustusi jiray baa nooca u ekaa labadaasaan malaynaya igu dhadhow yihiin tan bilyaneerka dadko dhan ay ku ciyaarayaan ay daaranayaan arayada laftigeeda oo dan looga soo qaad aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxay ahayd allay sidii wiil bilyandheer oo boqortooyo dhaleen oo lacagii baanka u taalla hadba gaari barooyo bedelayo dharkiisa intaan afka buuro sidiisaan butarshaayo beershiyaanka iyo ruushka iyo biidayaan la socda oo baaristaad maqasheen iyo boonan haa usan dheero baarkastoo lacagu bolwoodka ciyaartiiyo baarkastoo lacagu iyo batraanka afrikaad iyo bislaalaygu wacayo gabdhaha wa isbarkana beerka taabo oo bishaar yar beegsa ala lagama sheekeyn karo. Anugu waxaan ka helay marka codkaaga laga soo tagay dahabka sida af soomaaliga waxaan ugu qurux badan yihiin aad wax u qiixaysid erayo qaawan aysan u lahayn oo sugaantiina u tixgelinaysa dhaqankeenina u tixgelinaysid waana waxyaalaha muhiimka hadda waayahan dambe dadka qaarkood heesa ama dhaantada qaada qaarkood ereyo aad u qaawan qalafsan oo dhaqankii ka tegitay bay soo bandhigaan. Marka aad iyo aad baan oo kaagaga mahadcelinayaa. Haddii aynu eegno bulshada aad bay uga falcelisay inaan kusoo raadsano waxyaalihii sababtoo ahaa bay ahayd bulshadu waa dad cajaa'ibo waxaadan ogin bay soo arkayaan dabadeedna waxay kuleeyihin arrintan waxa laga qabto waana uga mahadcelinaya boqolkiiba boqol. Sidee bulshada uga falcelisay intaad la socotid dhaantooyinkaan? Cabdixaafid aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirtay maalmihii ugu horreeyaan dhaantadan bilaabayay wilbaraha bulshada ka hadlaya baan arkay oo leh waxaan u baahanahay xaflad baanu meel ku leenahay caalam baanu samaysanay shacbiga soomaaliyeedun buu kamid ahaa wakaalada soomaalidu
qolo waliba calan yar iyo uno dadku waa kaga aragtay xafadiya batay. hafadii baa batay oo haalan dheer noqonay. Dabeedna wiilba waxaan arkay le nima yahow, waxaan u baahanahay in xaflad baan leenahay nala garab istaago. Wiilkaasu aniga ilama hadlayn, sabab marka aniga gooni ugu ahaydo ama family ha noqoto ama sigal ha noqotee, ninka ila qumanaatay inaan wax ugu ku taageero hadalkiisa bisa ayuunbaa uun sabab u ahaa. Isaga sidaan kuu sheegay wax kale oo reasoni ma jirno ahaan dhinacsada sameeyey, waxaa yeelan siduu u hadlay dadka qaarba marka hadlayaan hadalkood kusoo jiita oo ku taabanaya oo ku taabanaya oo aada soonaysa wallahi ninkaasi waa nin tol iyo taag ba u baahan. Dabeedna ninka hadalkiisan ku bilaabay dhaanta yaroo jifo ka hadlaysay ba iyadu dee markaa iska ahayd iyo ceelka Bulaale la yidhaahayo deegaankeena iyo dhulkeena aad kugu magac dheera suugaanta Soomaaliyeed ku jiri jiray. Kabacdi markaan intaas soo dhigay dadkii TikTok taydi yaray oo waxaan arkay kululaatay taleefankii kululaaday masjidda iska soo daba dhacayaan. Intaas markii ay dhacday soo badi baa ku jirtay dadka qaar, erayada qaar bay siluugeen oo yidhaahdeen ereyga maxaad ka waday oo ila magacoodu malayeen war ma ahayn baan kuuli waanu macneeyay markii dambe. Laakiin dhaantada aadka markii aan arkay Soomaalidu inay dhaantadan danaynayso waagi hore inin waxaan la nacay oon cidigo xog fulayn baan moodi jiray. Kabacdi markaan arkay dadku inay intii yarayd sidaa ugu soo falceliyeen waxaan si dadka waa u baahan yihiin baasha tan dabeedna sidii wiil bilyandheer oo boqortooya dhaleen oo lacagi banka u taallo baan kusoo xigsiiyey. Markiiba Soomaalidii fanaaniin iyo maaragtay dad badan oo bulshada dhexdeeda magac kule sida lejenka weyn ee la yidhahdo Seif Mo Farax ee orodyahanka tan halkan inaad uga salaamaya ninka odayga ah waa nin libaaxa. Ninka odayga ahbaa number one ahaa oo aada ugu soo falceliyey markii laga reebo gabdhaha yaryar oo kale oo iyana jiray. Kabacdi Farax kabacdi miyaa dad badanina ay usoo wada raaceen socdeen bahaladii. Markaa inkastoo hadda waqtigu ugu yaraado oon ka caajisay laakiin anigu keligii isku maaweeliya oo isku yareen marka jacayl bay u badan yihiin. Inta badan waxay u badan yihiin jacayl waay. Marka adiga jacayl ma kugu dhacay weliga? Awal isku gaaday awal ma ahmed aniga liyo jacayl way ugu dhacay oo had iyo jeer anigu waxaan iska ahay saan kuu sheegay dadka nolosha khayaaliga iska jecel baan ahay. Waxaad sawirataa humaag baa kuu muuqda dadka wax sawiraan ahay gabigaygaba yaali maaha humaag baa kuu muuqda saas ola jeeda dadka waxbaan sawiraa wax xataa waan sidaa si layfana u samey baan sidaa lagu aadaanaysaa inaad wixii siduu ahaa u qabato aad kasoo simbiraxanaysaa in yarba wixii aad isku dayday in yarbaa kaaga suurtagalaysa waad u yar dhawaanaysa aad u yaraa haddaan arkaa jacaylka dinuweyn oo su-aalku hoos dhigay ugu qaadanayaa waxaa jirtay biryaan aad u yaraa oo aan magaalada dhagax buur aan hadda ku sheegay dugsi hooseinayay oo nolosheeda de qaarna baadiya kusoo qaatay qaarna magaalada. Markaa beriga magaaladaasaan joogay baa gabadh baa waxay ka timid fasax meeaaeed kamid a magaalooyin kamid a bay fasax ka timid ma doonaya inaan si personaala usii sheego. Gabadhu markaa aniga aad bay yeeday xagga da-da iyo xagga maskaxda iyo xagga aqoonta iyo soomaad arag ciyaalka markaad ahayd gabdhaha qaar intaa jacaali soo bandhigato qosol unka dhaqaaqa soo maad arki jirno ayna macquul ahayn. Taas bay ahaydo qulaanu faamili dhownahay bay deriska yaganaabay gabadhii timid gabadhu something waxbaa jiray aniga iyo iyada dhexdayada oo ah connection aan umaleeyey inantu oo magaalada u baxayso jacaylka cusub luqada jacaylka cusub waxaa la yihahdaa simkaaradiina is akhriyey waagaas
waxba is akhriyay oo inantu laakiin aan deegaanka iyo jacayl iyo waxa ma ahe aqaab dhaqankayga iyo si unbay aan iba ii soo dhaweysay oo waxaasay inantu magaalada maaniga aqoon aan haddii aana anigu markaa xaafadda ka maqnayn anigaan shiraac jiray inanta suuqa soo mari jiray meelahaas aanu adeeg kasoo gadi jiray dhulkaas aanu wareegi jiray laba qofoo in yarna waa joogta wax bil ka yar maaha mise bil dhanba ahay laba qof waa aad iyo aad isu taageera ayaa waan noqonayo wakiil yidhi rag damac iyo dacar baan laysay ninkaygaasu inuu mana soomin baan umalaynayaa markaa aan gaar maahay sidaan filayo inantii waxaan ku odhi waxaanu socon maysee ka waranayto inu haatio isbahano inanti qosol nigu walaalkay baan ku arkaa walaalkayni baan kuu wataa wiiro fiicanuma socdaan adiga walaalkay waxa sheegaysa waa maxay ilaa iyo imika wixii walaal ugu yidhaha maalinkaas ay ku dambayso walaalna garan maayaan ku walaalaysatay walaalkeeda ma inaga tahtani walaal dhaaftay waxaa ku jiray dhaantooyinkeeda dhaantooyinka waxaa ku jira isbarkano ayadan walaalo way ku leedahay waayahay gabdhaha uu isbarkanaabaa ku jira ha waa dhegeysta waa dhegeysta iyana waxaa ku leeday walaalo waxaawaalada hey waa dhacday markaa cabdixaafidow habeenkii ayii soo sheegtay wakaad aragtay markii dadkeenu soomaalidu ay kala tegayaan oo qof tegayo meel u safrayo jaamacad bay xilliga aadaysaa ana dugsi hoose dhaxaan dhigta ayo wiil yar oo aad u yar baan ahay oo ma labisto oo yagaaguf baan ahay magaalada dhagax tuura dabeedna inantii habeenkii markii namaca salaameynaysa anagoo badan oo familia aniga niyo habeen iga madoobaa nin weyn baan ahay oo in badan soo maray adduunka oo waxyaalo badan oo kale la soo kulmay habeen iga madoobaa dibna ima soo maray horena ima soo maray qalbiga kaa xadda inantii baa tagtay adigana kaa tagtay waxaan qaadan waayey bay noqotay inantii dhibka jira ugu horreeyana waa xanuun badan yahay ha waaba lambar waaba kii ugu horreeyey oo dadkan kale ee deriskayga iyo ummadahan inantuna inaan waxay ahayd qof dee macquul ahoo wakaad aragtay dhalinyaradeen markaa intay wax bartaan iba dumarku kaala iska arag bay ahayd halkaa kusoo marka ay bartaan oo hadalka soo koobe waxay noqdaan u yaqaanaan labiska kusoo baxaya iyo way yaqaanaan qaabka u noolaan karaan moogta waxay ahayd complet waxeed oo dhan waa wada perfect bay ahayd valentine la waa inantii oo kale waaye adigu inantii tagtay in badan baan isku dayay inaan xiriirkeeda raadiyo waa waayey inantaastaa niyow aniga beriga aan yaraa waan jecla diwana kala sidii oo kala tagteen oo dib dambe waada arag dib dambe umaan arag wax ka waramaya maan arag qoladii ay qaraabada la ahayd marar badan baan damcaynaan eego oo aan baandheeyo kama warhaynaa laygu yidhi dabeedna dana igaan raacday oo waa kaad aragtay oo markaad qof laba cishiga isweydaanba qof kala kusoo mariyo adduunkaas de wa iska harkaa wareegaya wari waaragtaas marka cabdixafid halkaasa igu daraa aniga berigaas waayahay marka jacaylkaas markaanu dib u eegno wax badan baa ka dambeeyey waqti dheer baa ka dambeeyey ilaa iyo haatan waa kaga gabayeysaa ma dhihi karnaa taasoo kale weli kuma soo marinin inkastoo kaloo badan aad xiriir samayse kii oo kale cabdixaafidow wax badan baa sameeyey oo ninkaygani dee wakaad aragtay markuu dee nininin yahay waxa wanaagsan inuu wuxuun xidhiiriyo oo wakaad waa hawlo badan yahay rag waa hawlo badan yahay ha dumarkuna markuu dee ninku rijaal kaamila yahay waka carabtu rijaal bay yidhahdaan moogta dumar la-aan waa meel dumar joogin anigu iminka gurigan waa cidla hay oo lixinbu bastii yahay haddii hadda dumar joogila waxaan aaminsanaan lahaa inuu wac noqon lahaa horta waa kugu waafaqsanayo guri gabar soomaaliyeed joogto iftiin baa ka baxaya waca buu noqon lahaa cabdixaafid noqon lahaa gidaarada kula hadli lahaa xataa mabda valentine oo stuudiyahagaas waa istaagila markaa alaa iyo taxaal intaas waa kaftane gabdhaha soomaaliyeed ajaclaaaaa barakey oo halkan inaad uga salaamaynaa marka cabdixaafid oo kii oo kale suu soo mari lahaa colonku haddaan keli waayo waa isku qaaday
اهد يا صاحب انا قال بريسك يجيب كنوير احمد وتاجر ريال اهد فر بدر اخيار يا الله دحي انا ضدكي وكاسو حقي بريان بعد قوم كوجري سي او ان ما اخيار ما اولالت ما يدي سو دويسي وحات لي ولي انا هو صحافه كما هلمين ناس على تيك توك او ما لا دي راك صوتو رهبه لكن ما دام القضيه وين انتهي وقت تحكي لنا ابن كو احترامي يا كاغر مهدعني تاجرياش هذا شرفتي كرامه له oo gabdhaha u badan iyo rag waaweyn oo anigu aan ku jiro ma faraxo adigii sheegay dadka Soomaaliga u caansana maxaad ku leedahay soo dhow aad baad u mahadsan tahay taageerayaashii si guud haddaan qof kaliya soo qaado ma faraxo waan ka xusnay qolyo kale oo badan oo kalena waa jiraan haddaan fanaaniinna u badan adoo kale wariye nuuyno bulshada iyo maarta mujtamaca dhexdiisa magac kule adiga mahadcelinaya Cabdixaafidow taageerayaasheeda iyo dhammaan Soomaaliyeed iyo dadkayna daawanay iyo kuwayna daawan doonaba waxaan u hayaa qalbi saliima maantood way ku mahadsan yihiin inay maaragtay dad wanaagsan yihiin oo isku dayayna inaga isku kanjireen waan uga mahadcelinayaa laakiin waxaan doonayaa inaan u sheego dhalinyarada aanin walba commentyaal ay soo qoro dhaantadii meeday wareen xageed niyo ku luntay war maxaa dhacay war ma hawl ka dooratay taageerayaasha waxaan u sheegayaa asxaabta qaaliga ah waan joogaa intaanu dhaqanku inaan aad uga taga ma jecli inaan jeclahay haddii laakiin waxagoo shaqo shaqa iyo duruufo iyo wax dhacaan dulqaadkeeda inlala أديان صاحب وضمنتي ويلك أبو قرطويد أو غرفة تاسف سوق دم قبيلنا أوكي ويلكي أبو قرطويدي شدي إيه وحي أو رنسين تسقو قبو بليانديرك بليانديرك ويلكي اسمعي الله أي سيدي ويل بليانديرو بغرتو يدلين ولا عقي بانك أو تالو هاد بقاري برو يبدل أي دركيس انت نفك بورا سيدي سان بطر شايو برشي انك يروش كي يبيدا يلا سعدا وبارستان مغشين يبون انا او سنير وبالغور كعيارتي باركست اللعو يبطران كافركا دي يبسل الله يقوع عيو قبل عويس باركنا وبسي ديتي جيبلو بيرك تابو وبشارة يبيك سالة بيرك تابو وبشارة يبيك سالة أدي يا صاحبي يا روح نجعل هنا أحمد وماد علي بغلقي وبغل أحمد يوسف إسماعيل إن كان أنا يرضى أو مد الصوم هذا رأي جعش هاي مالك صودلي يدود بأي كجوبته aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga iyo sida sharafta iyo karaamada leh oo aad noola wadaagtay noloshaada iyo waxyaalo badan oo aanan ogeyn iyo jacaylka digada kaa dhigay cidlada kugu helay waxaan u malaynayaa tirshada caraf ku leedahay oo soo noqonaysaa haddii kalena mid kaloo kheyr qaba ayaad insha allahu tacaala sheri doontaan haddii alla yidhaahdo mar kale iyo ogolana ku mahadcelinaya daawad idinkana waa idiin mahadcelinaynaa wixii ra'yigiina iyo fikirkiina hoos nagula wadaaga anigu shaqsiyan ninkan sugaantiisa si aan caadi ahayn baan ugu haystaa maxaa yeelay af soomaaligu ku heysayo siday erayadu isugu daba dhacayaan iyo siday haddana u hufan yihiin oo aysan u lahayn erayo markaas dhaqankeena ama diinteena koolamaanaya aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya saaxiib intaan kaloo kale dib u kulmi doono diidi aad baad u mahadsantahay cabdixaafidow jasaakallah khayr saaxiib iyo mas-uuliintaba iyo inaadeer habeen wanaagsan